كويشين كران أنا قدام بعوض بوقا وضد دنكاني مركو قفكو مركو يودي واي شيء تون الأجورس ده وحنا أنا قاعد كإسكالها سو كوميونيكيشن بين أقولن هنا وضع هذا لنا وعنده هو لا أنا قدام كاسان لا يعي أو عسى يسوق قاري أوكي محاك قبل كرتاه أنا سده مركو وحوي أنت أنصومالي يكسو الأجورس دي كل شركي بهقات how about أنت المريكان كجورس دي maxay ula sheer gareen way ugu sheeg way wada hadal la'aanta waxyaalo badan bay qaribtaa qori ku taaguna waxyaalo badan buu qariba gabar la caayo iyo wiil la caayana waxyaalo badan bay qaribtaa dadkiinaan maanta mustaqbalka raba ha idin sheega ta dagaalka iska deesaan oo ayir fariisataan calm down dhahadaan communication baratan jacayl muxuu yahay baratan shukaansi muxuu yahay baratan ma kala maarantaan dhii asxaabta markii la weydiiyey oo la yiri ragaan asxaabta dagaal baa loo qaadayay meeqaad nin ka maarmi kartaan ilbiriqsi bay dhaheen ilbiriqsi lama awoode meeqaa idinku badan oo nin ka maarmi kartaan lix bilood bay dhaheen lix bilood markay gaaraan asxaabta waa la soo celin jiray nin walba xaaskiisa loo keeni jiray kuwa kaloo joogayna waa la qaadi jiray inaa saas hunta isugu sheegtaan wax ka wanaagsan lama arko laakiin aabba tuuga iyo hooyo tuuga gabar gurigoodii la caayayo xaas ku noqon mayso never ever wiil reerkoodii la caayayana nin ku noqon maayo marka inta dhaqan xumada iyo waxaynan aqoon la iska daayo faaktiga la taabto waxaad ku qaldan tahay meel ku qoro waxay gabadhu ku qaldan tahayna meelaha ku qorato qaladkeeda ha kontaroosho ha hagaajiso wiilku qaladkiisa ha kontaroolo saasaad faamili ku dhici kartaa daad daamaj idin soo gaaray oo aad soomaalida ka baqaysaan oo soomaalidu dhaawac ina idin gaarsata mooyaane wanaag idin samayn mayse saykatalista u taga la sheer garee qofna la sheer garayn uu maayo asaga u sheegi maayo adiga iyo asaga markaad dhammaystood hiil garaysid gabadhaada warayso hadday dhaawac leedahay ayadana waxaad tiraahdaa aniga ii sheegini walaala orodo u tag saykatalista u tag adduunku waa tegey waxaad qarinaysid inta dhaag lagu siiyo daawooyin oo lagu seexiyo aan recording lagu agdhigaayaa markaasaad waxaad ku hadlaysaa hameenkaad hadal baratay wax allaale wixii kugu dhacay baad duubaysaa adiguna waa maqantahay waa suqsantaha hadhow markaa soo toostid baa lagu daaraya markaasaad idhaha taagaysaa dadku horumar bay gaareen horaa loo socda inta lays caayayo waxbaa qarsoon waxaa qarsoon ha laga karo daacad ha la isu noqdo kama maarmaysaan gabdhaha waa u baahan tihiin middaan haddaad ka tagtay kaltirkaagale midda aad aadaysid kaltir kaley wadataa ayada ruuxeedu communication bay u baahan tahay marka anigu waxaa idin dhihi lahaa banooniga dhulka ha la dhigo farakfarkutaaga ha layska daayo maamilyuun baa naagihi kibsaa maalin walba la igu dhahaa maalin walbana wanaagaaro kolaan ku hadlaa aad baa idin salaamaya qaladkiinana waa kontrooli kartaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ما أفكي ما تشوق ذا إذن كوي لا والبين بلا لبوتينا سكوا إذن عيا دادا أجراء رجا قار كورا وحادا هايان حتى رجا قار كورا حادا هايان يس محالا دها إنا ناك شقي ستو مرابان قار كورا إنا أدقى شقي ستو قريقا فردي يالغو دها يا وحوال بو أنا أكو سمينا يا أنا قهرت وحا آمسان هاي nin ina mahalla dhaha waxa rabo dhan ina i sameyn karin why dada igu xiran for example dollar yahay abtiya la yahay maybe africa jooga marmara la isoo wacaya wax noo soo tuura la dhihi kara so say it dhihi kara for example ha shaqeynin cause hadii dhaho yes ariga wax waa i qaban kara aniga wax aan rabo waa i gadi kara laakiin Red cake iyo dadkaas ma biili karo soo waraba dadkaas saas dhahayo naagahooda u dhahayaan ha shaqeynin adigu ma caruur baa tahay markuu eragaas ku dhahayay intaadan guurba gaarinin aboo waa shaqaysanaa okay aniga shaqaan ku jiraa waa shaqaystaa waana shaqaysanayaa haddaa igu rabtid welcome
هذا يقول ربنا أبو أنا وقفنا قعنا ما أودينا يو أروح هذا دلنا أنا إلما هقولنا أديك هايسو قلنا أنا كهينا يا أما أنا لعكت إسكت درسنا أو أنا أروح إنه أبو هايسو قريبا أنا هاير قريسنا أديك كوميونيكيشن كافي لأنك كان وأذا كله سجال بلاد بقى ما كل شيء أما سبع مانس بقى كل شيء محا أديك وح آدم ربنا ياك وخص بي ياك ويركو جورسو soo laga marro ba markaad ka guursanaysid inaad tiraahdo abow no thanks ha communication kan ku sheegay xagee ka mara waxaan hadda ku sheegayaa albaabkii ka furtay wajigaygi ba ka soo baxay albaabkii waxa sheegaya ka soo muuqday waa fiiri marka aniga guursanaayo waxas ma idihin marka aniga guriga galay for example oo saas dhahayo markii hore ma aha qofkii wuu isbedela maya haddar adiga madama hastay the time guriga fadhiya lagu dhahaya what are you gonna do markii hore ma aha markii hore adiga shaqeysanayso isaga shaqeysanayso isku sheen as gursateen he is happy hadowda la isbedeli kara so that cast all kale maxa dhihi la jadro hadlay okay waadidi waa wa shaqeysanaya baatri ha ano shaqeysanayaad igursatay waa shaqeysanaya ninku choice buleeyo inuu shaqadaada kugu rabo iyo in divorce yimaado okay marka aad u badatid first baby baad pregnant tahay ama dhashayba ama wali ma dhalin adaa laga rabaa inaad go'aan leedahay waxaad tiri waa shaqeysanaya asna wuxuu ku yiri ma shaqeysanaysid iyo shaqadaadi baad aaday way dhageysatay gabadhaan waa furaya okay adoo shaqo shaqeysanayo ku guursaday hadoo ku furo oo first baby tagtid child protection tag u sheeg ninkaasa ilmaha iga dhalay aabihii waa kaasa balaq adigana shaqeyso daycare tara iska bixi hadii aadan iska bixin karinina dawladda kula caawineysa adiga dhexda xiran kara because waa arkay gabdha saas lagu sameeyay maanta nool niman kale ku guursadeen ayagu sidii u shaqeysanaya ama ayagu choice kooda shaqadii oga haray waa arka marka adiga laga rabaa inaad nooda taqaanid laakiin wiilka ha eedayn wiilku choice-kiisa buu ku sheega. Thank you. Kuwan iyo nooya. Aniga, I'm talking general. General waa ka hadlayna. Ilmaan dhalayna haddee ku dhahaana dhiikaray ku gurideen. Adduunka yaabaya xataa. Middeeda kaletana waxa waaye xaliimo hal dhibaa haysato. Halka dhib haysato waxa waaye ani waxa aaminsanahay gabadha inay qaldami karto iyo in lagu qaldami karo laakiin ma milyuney gabdhaha Soomaalida maba aaminsanaba in ay qaldami karaanba qofka mar aduusan ba aaminsaneen inuu qaldami karo ina adeeray waxba lama xalin karo qofka waa inuu aaminaa inuu qaldami karo oo qof bini aadan yahay qof san ku leeflaa u yahay dhaqan waxa jira marka dumarka laga dhaadhiciyey gabar garteeda waa gargar daradana waa gar waxay ba aaminsan tahay bada first day ee guriga soo galeyso ayada moogiye in aan baba wax kale oo raali gelin mudan inaysan jirinba ninka waa lagu qaldami karaa waa loo gafi karaa dhib walba ba caawa dhici karo laakiin gabadha Soomaalida waxay aaminsan tahay in aysan ayadu aysan ba totalba aysan ba qaldami karinba har iyo habeen waa in ayada la raaligeliya waxaa lagu leeyahay gabadha xaalul mastuursi katiinada dahabaha loo gado hadda waa ninkeediyo u jeedo oo indhihiisa shanta ah oo aan qaldamin oo shaqo ka soo baxay oo daalay afka intay tuurtay waxa leedahay aniga la raaligeliya bal ma mamalyuuney bal arintaas si ka dhex ku soco abtiliibaano albaabkaas aad garaacaysaan oo dhan waa wada hadal la'aanta haddaan la wada hadlin waxba ma hagaagayaan midda kale gabdhu way khaldamaan nimankuna way khaldamaan arintaas way jirtaa dumar aan aqoonin inay dhahaan ninkooda raalli ahow walaalow anaa kaa gardaran way jirtaa maxaa keenaya laakiin xishoonay wa baqay ka xishoonay bay ku leedahay saw maxaa la baray markii horeba meel nin jooga haba ka hadlinba
هذا هو حلاه ده هاي قرت يا دونا قرت وأمريكا ويل سوق عشان تكوي استوى قرت يا دونا قر قر لا هأركن وح كلا ولا بريبة كذا وهذا نقول نين نين وحمل لكم سوء عشيو إلما دونا جيس المرض يا دو قوين بركنت يا دو قوينين خير ما رسته يا ناقن درج يا دو دك صارنين ونين كذا درجين ناق من نقطه بر أنت هدان كوتريو نجاح كحنونا يا قبل ناس وح لقى سوء ده يي فايرس كلا قصور شوي قبل أن أفكر لو بيسا وبحده ما تيجي كرتو واي با أنا كل جي كله دهين فولا الكي فوضع النول نهاي فإلى أو وضع كرسن كرنا أنا كرين كرا أستجع كرين كرا أروح تام وضع يستن كرنا واحد برابلا نكمل كرين سو ما تيجي كرتو ولا سوء أبي قبل لا صفري وحلو صفري بيقفتها عدود أنا قلين عقلي ما قلو day hada adu waa hadleysa gabar fayris ah baa lagu keenay guriga lagu keenay oo laga soo dhaadhiyay sidii bayba waxay ku leedahayba mar walba aniga ma hadaan qaldan taalaha halaydo kas waa qof bukra qof bini aadanimadiiba laga saaray weeyey marka qaladka idinku aynaan ogeyn ragow oo anagana lagu hayo yaa nagu yiraahda ma baana soo baray waxaas ma hooyana soo bartay و generation ك generation ك generation فيروس أو بكتيريا أو بحنجرية على تجنا. كبار عن المدى هذا بركن تقويم بالقولي غير ما بدي سنين سبعة. هدوه كدلة سرير تتق أي. هذا الأوعى. هدوه كعاية سرير تتق أي. هدوه كقفص ده سرير تتق أي. هدوه رحه سرير تتق أي. هدوه كعاية سرير تتق أي. تبدي ربادي هاد محيط أبا وقرقد وقايليا وقايليا يو قرحتما نريد قلو قريبو إيري نقي قيو بحبو إيري ندي قد أحسر بو إيري نحيدا وحمن بو إيري نأي محاطري وحلا براي ناقها نهداد أكتين فايرس كله صوب بلميي وعدك وهاليسين والله وبالله أطلعه ناقها إن انت لقي يا سحاري لأنني في يوم أنا غير نسا نقن كريم حسنا يا تقيسا وقصلا توافقت وارنتي وقصلي فاكت وارتيبا لغوكي أنا أقول لغوكي كما داسو رير بادية با عشك فرطي تاي مسقق قالتو موية كشبطي باي قادة يا أبو قرقضة واقايليا وقايليا يا قرحتا مركا كوان هدايبا تكتوك انتو سواقايليان سيدة تيو كلان عقلكو ما هلايان كبالك بالك سيان وحاليا بنيني هبرتي دا شي او ان لأروسين با انت دين سواقا دا تي وحي تري أروس بالغودك عدو با اسكتيرينا يا كبالك ايدا عدو يا وي عدو كبالاني ويل كان ايغا اسكان صدي حول اي ميهنكو اقل قلي مايان لعقل اتكيا بيسد بالغو اقل قلينا يا مكاسي مكاي بلا اسقام با اسفريا alaab aysan wali go'di alaab ham ku hamiinin ba loo dhigaaya daqiiqada isku furayaan ya khaldka iska leh khaldka oo dhan hooyoyinka iska leh gabdhahan ma ahan wiilashaana ma ahan waa khald gabadha reerkooda qarashka bixiyay sabogid marka qaladaad farabadan ba jira inta u qabtaan ragow ina cadaabantihiin gabadha guriga kugu tiido maskiinta waa victor waana keriyal xambaarsanta homework badan bay wadata mana qaadi karto mana ka shaqeyn karto FBK ni saaday ka shaqeysana marka waxa uu qabtaa in aad ku dhaawacdiin la gabdhahaana dhaawaca marka banooniga inta dhulka la dhigo hal la sameeyo wada hadal maxaa hal ah la dhaw hal hal raadi idinku afkar dhobaysan turkiba maama milyoon qolkan waa la xir raba ogow maama milyoon la wasiidaynina wasiidayn waa balonya isoo wasiidaynina nadejina balonya maama waa ku siidaynina maam balonya thank you Thank you, sis.